calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka hor yimid amarkii la dul dhigay oo ahaa in garoonka ilaalada la aan galaan isla markaasina farmaajo iyo ra'iisul wasaarana ilaalada la galaan hase ahaatee arrintaasi digniin xooggan ayay ka soo saareen waxaa afka furtay cabdiraxmaan cabdishakuur warsamo oo ku hadlayay afka musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankii shalay ka soo baxay dowladda soomaaliya ee lagu mamnuucay hubka lala galo garoonka aadan cadde marka laga reebo madaxda dalka gaar ahaan farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku hadlayay magaca iyo afka musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin go'aankaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid hal dhinac ahi oo loogu darnaanayo iyaga sida uu hadalka u dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur oo u warramay v o eda afka soomaaliga ayaa sheegay in la doonayo in khatar la geliyo ammaankooda mar haddii ay madaxdu ilaalo la galayaan garoonka ayagana laga reebo haddii ay amniga garoonka isku aamini waayeen annaga miyayna gelinayaan meel khatar ahi ayuu yidhi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in aysan macquul ahayn in madaxda dowladda keliya loo ogolaado hub iyo ilaalo isla markaasina ayaga laga dhigo kuwa baylaha oo la beegsan karo in annagana la yidhaahdo garoonka hubka lama galaysaan madaxda sarene waa ay isku aamini waayeen amniga garoonka diyaaradaha aadan cadde oo waa ay la galayaan hubka taas ma ahan wax macquul ahay oo aan aqbalayno ayuu hadalkiisa sii raaciyey siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dowladda dhexe iyo mucaaradka isku hayaan hannaanka doorashooyinka dalka oo weli uu ka taagan yahay ismariwaa xooggan si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba arrintani ka soo horjeestay isla markaasina wasiirka amniga oo ka amar qaadanaya madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay mucaaradka inay halkaasi la soo galaan ilaalo iyo hub cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa iminka sheegay in meeshaasi ayaga khatar lagu gelinayo haddii garoonka ammaan yahay may ayaga hub la'aan la galaan ma annagaana la khatarayaa ayuu yidhi dhinaca kale xasan cali kheyre iyo qoorqoor oo hal arrin isku raacay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor ayaa xalay magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland kulan gaar ahay kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya mudane xasan cali kheyre labada mas-uul oo kulankooda qaatay saacado badan ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo doorashada 2020-ka sidoo kale waxa ay si gaar ah diiradda u saareen sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo hannaanka loo wajahayo taasi oo ay sheegeen in ay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan kheyre oo madasha ka hadlay ayaa ugu mahad celiyay madaxweyne qoorqoor dadaalada uu wado ee ku aadan xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka qoorqoor iyo kheyre ayaa garowe u tagay ka qaybgalka shirkii madasha aragti wadaagga ee lagu soo gabagabeeyey gudaha magaaladaasi si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah weli mid cakiran waxaana meel fog kala jooga dowladda iyo mucaaradka oo isku haya qabashada doorashooyinka soo socota ee dalka dhinaca kale dowladda ingiriiska oo safiir cusub u soo magacaawday dalka soomaaliya dowladda ingiriiska ayaa waxa ay beddel ku samaysay safiirkii u fadhiyay soomaaliya ee lagu magacaabi jiray ben vender iyada oo safiir cusub u soo magacaawday soomaaliya oo haweenay ah dowladda britain ayaa safiirka u fadhin doona soomaaliya waxa ay u soo magacaawday haweenay lagu magacaabo kate fester sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda uk sidoo kale dowladda britain ayaa sheegtay in bisha febraayo ee sanadkani 2020-ka ambasador ben vender loo wareejin doono xil kale oo diblomaasiyadeed si uu uga shaqeeyo dowladda boqortooyada uk ayaa ambasador ben vender waxa ay soomaaliya u soo magacaawday 30kii bishii janaayo ee sanadkii 2019-ka waxaana soomaaliya uu ka shaqaynayay sanad iyo 11 bilood halka iminka lagu soo beddelay haweenaydaani fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog ay heshay calansida media lacagaha doorashada madaxtinimada ku bixinayaan musharaxiinta oo la ogaaday iyo 5 shaqsi ee ugu lacagta badan iyo inta ay haystaan oo calansida media ogaatay warar hoose oo aan ka helayno dhinacyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay lacagta u diyaarsadeen musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka oo ku jiro madaxweynaha dalka soomaaliya musharaxiinta ugu lacagta badan ayaa intooda badan kasoo jeedo beelweynta hawiye halka laba musharax kasoo jeedaan beelaha daarood oo kale ah madaxweyne farmaajo cumar cabdirashiid cali sharmaarke xogta aan helnay ayaa sheegaysa in shaqsiga ugu lacagta badan musharaxiinta mucaaradka uu yahay xasan sheikh maxamuud madaxweynihii hore ee dalka
kaasoo doorashada soo socota u diyaarsaday lacag dhan 66 milyan oo dollar halka shaqsiga labaad uu yahay Xasan Cali Qeere oo haysta 60 milyan oo dollar halka musharaxa saddexaad ku wada jiraan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Sheikh Axmed oo iyaguna doorashada u diyaarsaday lacag dhan 54 milyan oo dollar labada musharax ee ugu dhaqaalaha badan beesha daarood ayaa kala ah madaxweyne farmaajo oo doorashada u diyaarsaday 76 milyan maadaama iminka lacagta qaranka Soomaaliya uu gacanta ku hayay islamarkaasina wasiirka maaliyadda saaxiibkiis uu yahay sidaasi ayuu 76 milyan oo dollar ku diyaarsaday halka shaqsiga labaad uu yahay Cumar Cabdirashiid oo doorashada u diyaarsaday adduun lacageed oo gaaraysa 52 milyan oo dollar dhammaan musharaxiinta ayaa malaayiinta doolarka kala xilay waddamo siyaasad ahaan taageersan kuwaasi oo doonaya in Soomaaliya saameyn ku yeeshaan waxaana ugu horreeya dalalka Khaliijka iyo kuwa kale isku soo wada duubo siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan ah mid aad u kacsan iyadoo aan weli laga heshiinin sida ay u dhacayso doorashada dalka walow guddiga doorashada lagu muransan yahay soo saareen habraac doorasho oo ay diidan yihiin mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ayaa lacagahaasi u diyaarsaday inay ku laaluushaan xildhibaanada cusub ee madaxtinimada dalka dooran doona dhinaca kale xog xasaasiya qodob muhiim ahi oo la diiday in lagu daro bayaankii shirkii garaway kadib faragelin ka timid dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii muddada yar ka socday halkaasi oo ay soo qaban qaabiyeen macadka Heritage balse bayaankii ka soo baxay shirkaasi waxaa la sheegay in qodob muhiim ahi lagu darin ila madax bannaan oo warbaahinta u sheegay in madaxdii shirka ka qayb gashay ee mas-uulka ka ahaa dowladda dhexe ay ka biyo diideen gebi ahaanba warmurtiyeedka shirka lagu daro in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale arrintaasi waxay sababtay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu si cod dheer ahi ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shir weyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira isla markaasina lagu xalinayo khilaafka jira waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse ay dowladda ka biyo diiday waxaa ka mid ahi in wax laga beddelo guddiyada doorashada xulista xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliland deegaanada doorashooyinka iyo arrinta gobolka gedo walow la warinayo in dowladda dhexe iyo jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamo ahi loo xaliyo arrinta gobolkaasi inkastoo wakiiladii caalamka ee ka qayb galay shirka Somali Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanadkii tagay ay ku baaqeen in si is-ogol ahi lagu dhameeyo wax walba oo ka jira gobolka gedo wax walba oo jira laga arrinsado xal u helidda arrimaha doorashooyinka haddana waxaa moodaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aanadii ay horey u gaartay weli lagama heshiinin mana lagu wada qanacsano guddiga doorashooyinka oo ay dowladda magacaawday waxayna midowga musharaxiinta xilka madaxtinimada ku baaqeen in wax walba la waafajiyo dastuurka dalka isla markaasina guddiga la magacaabay aysan ahayn wax loo qaateen ahi arrimaha doorashooyinka weli waxay u muuqataa kuwa cakiran dowladda mowqifkeeda weli way ku adkaysanaysaa halka saamilayda siyaasadda Soomaaliya aysan ku raacsanayn intooda badan waxaana isha lagu hayaa halka uu xalka saldhigan doono bilaha soo socota. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay mahadsanid.